waxa magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden lagu qabtay kulan qaran lagu ururinayay carruurta agoomaha iyo danyarta ee ku dhaqan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Muqdisho hay'adda khayriga arrimaha si ka shaqeysana waxa madax ka Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya kulankan oo ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ayaa waxa lagu dhiirigelinayay sidii ay dadka Soomaalida ugu qayb qaadan lahaayeen taa kulanka carruurta agoomaha iyo danyarta dadka halkaas ka hadlay waxa kamid ahaa Sheikh Ali Raage oo kamid ah culimada waaweyn ee magaalada Stockholm oo ku baraarujinayay dadka in ay muhiim tahay in la caawiyo carruurta agoomaha iyo sidoo kale Marwo Faadumo Daahir Ciigaal oo ka shaqeysa arrimaha bulshada waxana hadaladoodii kamid ahaa Rasuulkeena waxa uu noo sheegay sallallahu calayhi wasallam laba qofood oo jannada ku cadiirinaysa marka uu galo labaduba waa agoon midda koowaad waa xadiidka la taqaanay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam ana wa kaafiru lyatiimi fi ljannati kahaatayn labadan faroodo sabaabada iyo ustada labadan faroodo saa u taagay asa uri jannada sida labadan farood u kala horreeya intaa ay kala horreeyaan ayaan qofkii kafaalo qaada yatiimi anuu jannada kula horreeya nabigu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qofkaas waxaan fahmaynaa marka qofkaas oo agoonka kafaalo qaaday inuu qof mubashar biljanna oo jannada loogu bashaareeyey dadka jannada loogu bashaareeyey casharatu mubashariina biljanna la sheegaa laakiin tobankaas waa ka badan inta loogu bashaareeyey tobankaas hal meela loogu jannada loogu bashaareeyey afarta kulan rashidiina ka mid a waa la wada yaqaanaa waa laga tiri badan yahay iyo waa laysaa iyo kelmadahaas ma jecli meelaha lagu soo qoray dadku soo qorayna waxaan dhihi lahaa ha laga daayo dadka aqbalayana oo annaga aan nahay dadka aan ka dhashay in la joojiyo la hilib soocay dadka laga tirada badan yahay tv-yada meel walba oo lagu isticmaalayo waa iga talo qof laga tira badan yahay mala qof la tiriyana ma jirto soomaali noord ilaa sout aan ka deganahay u malayn maayo gobol aan ka maqan nahay cidna tarkoobtayna ma jirto annaga aqbalnayna waa qaldannahay oo aynan joojinaa waxa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo isagu ah asaasaha iyo mas-uulka hay'adda khayriga ee caawisa agoonta waxauna ka waramay marxaladii kala duwanaa ee hay'addani soo martay dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo khayaarta marka hore waxaan ku fikirnay inaan iskuul gaara furno dad badan oo odayaal oo Muqdisho dadka indhaha waa waxay nagu dhahdaa iskuul gaara furtiin iskuul gaara furtiin waxaa kordhayo takoorka iyo dhibaatada kordhaysay waa inay dadka iskuulaadka dhinacooda ka dhigtaan oo fii buu raadisaan talaasna waa qaadanay annaga ciyaalka aan hayno waa kun cuno faamiladan oon annaga ka soo jeedno waa lix boqol ilaa shan boqol iyo konton inta kale waa soomaalida kale waxaan soomaalida kale u qaadanay dadkana caawiya waa soomaali nin odaya subax igu yimid gurigeyga wuxuu igu yidhi fakhriga qabiil ma leeyahay fakhriga ahaayo todoba cunugaan dhalay iskuulna ma geyn karo dha faamilada muqdisho awoodda ku laho dhaqaalaha qoysta xuquuqulou kusoo jeeda xamaali u ah fakhriga qabiil ma laha in cidda laygu daraan rabo ilmaha iskool lay geeyay todobadii cunug iskool baa u geeyay iskuulka dhigtaa kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaan weydiiyey doctor Kamaal Cashuur oo isaguna ka shaqeeya arrimaha agoomaha gaar ahaan magaalada Hargeysa bal sida uu fikirkan u arko Soomaaliland waxa ay miisaaniyadda ugu dartay oo xukuumadda Soomaaliland miisaaniyadda ugu dartay runtii in ay dadka especially minority groups-ka in jaamacadaha iyo iskoolada lagaga bixiyo in miisaaniyadda waddanka wax ugu dartay runtiina waxaan aad u mahadcelinayaa shacabiga reer Soomaaliland oo kaalin mugla ka qaata kor u qaadida iyo dhiirigelinta waxbarashada runtii in beelaha gabooye shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo kaliya u isticmaalaya adeega e-dahab